بسم الله الرحمن الرحيم. maanta waxaa casharkeeda la socodsiinaya anigoo ah axmed kaan cabdiraxmaan. saad usoo barateen cashiraanteeni hore waxaan kusoo qaadanay waxyaabo kala duwan inagoo maalin walba saaraynay codsiga naga yimaada dhanka emailka. maanta ardayda ka mid a ardayaa soo codsaday sida loogu sameeyo autoplay media studio, sidaan ugu sameyn lahayn packagekaasoo ka kooban dhowr heesood ood isku ururis. marka autoplay media studio casharkiisii koobaad aan wada fiirsano. autoplay media studio waa barnaamij loo adeegsado qaabab kala duwan. barnaamijkan oon hadda ku qaadan doono sidaad ugu sameyn lahayd software package ah. marka khaanadan isaga kugu soo baxdo waxaan ka dooranaynaa balanki projects. okay baan dhahaynaa. then waxaa noo soo baxay project cad. marka waxaan sameynaynaa halkan dhexdeeda ayaan ku dhufanaynaa laba kor. waxaan ka dooranaynaa use custom setting. waxaan ka doomanaynaa images. waxaad ku dhufan browse baad dhahaysaa. markaa sawiraan badan baa xaggan yaala. sawiraan badan aan kan ka doorano. marka okay baan dhahaynaa. marka hadda backgroundigi waan iska bedelay. marka jidka labaad aan sameynayna waxaa weeye waxaan tegaynaa object baan tegaynaa. then waxaan ka dooranaynaa button ama button kalba kaad u taqaano. eeg waxaan sameynaynaa saddex heesood baan hal package ama software ahaan ka dhigayna. tusaale ahaan aan kan iska doorano. kuwa kale intaa soo qaadan lahayn command duplicate ku sameynaynaa. duplicate markaa saddex heesood yaan meesha kusoo ridaynaa. then waxaan ku sameynaynaa kan kore ayaan right double click siinaynaa. halkan baa inoo soo baxaysaa. then waxaan ku qoraynaa hees cusub 2016 aan ka bilowna 15. then fontigaan tagaynaa. aan runaanta waxaan isticmaalaa afartan. then bold 24 aan ka dhigano. aan xaggana ka dhimana highlight markii la dul yimaado colorku noqon lahaa colorka noqdo. kanna waa colorkiisa khaaska ah blue baan ka dhiganaa. then okay baan nidhi. hees cusub 2015 halkan aan ku qoranno. hees xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Ethiopia aan ku qorrabaa. then halkan baan tegaynaa. ku dhufanay bold afartan ka dhigano. colorkan aan ka dhigano casiin baan ka dhigano. maykan aan ku ceshino. highlightkana waa cadiin iska hadaba. heestan saddexaadna aan ka dhiganaba dhaanto cusub baan ka dhigaynaa. dhaanto then fontigaan tegaynaa. dhaantadan colorkeeda aan bedelo. then okay baad dhahaysaa. marka hadda waxaanu samaysanay saddex button baan samaysanay oo mid hees cusub xisbiga dimuqraadiga iyo dhaanto cusub. marka iyagan waxaan soo qaadanaynaa button kale.
button kale aan ka dhiganaba casinka buttonka ma soo qaadanaynaa isagana waxaan ka dhiganaynaa next ku dhufan doona next baan ku qorinaa next isagana sidoo kale agent fp bold and 20 May 2024 aan ka dhigano colorkiisana aan ka dhigano huruud aan ka dhiganaba huruud marka dhan aan dhahno next marka waxaan diyaarsanay hadda 4 button aan diyaarsanay waxaa kaloo tagaynaa halkan aan message double click bataynaysaa ku soo dhawaada Axmed Kacaan software banner software then fontiga aan ka bedelo bold aan 20 ka dhigano okay colorkana aan cadiinba ka dhigano wada then okay center ku soo dhawaada Axmed Kacaan software then eegan aan ku darsano waxyaabahan halkan ku barnino okay fontigan tagaynaa farta aan tamas ka doorano object 26 center highlightkan 4 waxaan ka dhigaynaa wired then okay banidi sorry farta inaga waaweynaatay fonts iska yareyna farta stiton meel aan ka dhigano okay marka kan waan samaysanay waxaa kaloo ku soo diri karaa sawir image baan dhahnaa image markaan idhaahno aan sawirka soo qaadano hareeraan ka yaraynaynaa no problem then markii halkan noogu joogto waxaan tagaynaa oo kaga soo bilaabaynaa heestii koobaad badhankii koobaad waan ku dhufanaynaa waxaad tagaysaa si aan uga shaqaysanaan heesteena soo gelino quick baan ka dooranaa quick action nan waxaan kasii dooranaa play multimedia pause baan dhahaynaa then waxaan kasii dooranaynaa heestii aan rabnay inaan meesha soo gelino my computer bay ku jireen heesuhu folderkan okay aan gelino heestan tamaan gelinayna waraysigaas then okay baan dhahaynaa hees cusub baan dhahaynaa xisbiga tii ahayd quick action sidoo kale
play multimedia browse waxaan ku dhufanaynaa okay baan leenahay down to quick action play multimedia browse don't then okay baan nidhi markaas saddexdii baan samaysanay haddana waxaan dhimanaynaa next quick action halkaas baan ku dhufanaynaa waxaan ku dhufanaynaa show page next okay marka dan intan way noo diyaarsantahay waxaan kaloo samaysanaynaa page labaad halkan waxaan dul tagaynaa ay ku qoran tahay page kadibna add page baad dhahaysaa pagekana sidii hore aan hore sheegnay use image aan isku nooc ka dhigna colorkoodana then okay baan leenahay isagana waxaan soo gelinaynaa button casiin baan ka dhiganaynaa kana soo qaadano okay baan leenahay waxaan ku qoraynaa previous font agent fp bold 28 okay aan white buu ku daynaba previous panel then halkanna waxaan soo gelinaynaa websites quick baan dhahaynaa halkaa baan ku dhufanaynaa waxaan kasii dooranaynaa send email ahmedkaan.blogspot.com www.ahmedkaan.blogspot.com kana agent fp aan ka doorano bold 18 then okay baan leenahay sidan markaan idhaahno yaan quick action dhahaynaa hadda view website baan dhahaynaa view websites okay baan siinaynaa marka haddaan tijaabino softwarekii inuu inoo shaqaynayeen kale isagoon save garayn doono oon si functional u shaqayn doono waxaan dhahaynaa publish waxaan dhahaynaa preview waqti yar buu qaadanayaa in yar buu qaadanayaa markaas si aad u samayso kan oo kale linkiguna kugu siyaala link aad kusoo dhulgaraysanayso videogan hoostiisa
then waa kan saad ujeedaan hadda uu shaqaynayaa xitaa qodobadiisa way shaqaynayaan eega haddaan hees ku dhufanno tan koobaad waxaa inoo soo baxaysa heestii oo soo baxaysa waad ujeedaan heestan xisbiga dimuqraadiga haddaan ku dhufanno waa ka isaguna way soo baxaysaa waa application wuxuu ku shaqaynayaa si functionala dhaantadaan nimaadno dhaantaan ku dhufannay tanna waa ujeedaan marka waxaa kaloo intusayaan next aan ku dhufanno sorry previous yaa inaga qaldanta in yar raalli hada saabt previous waan ku dhuldhufanaynaa waxaan ku dhufanaynaa kubiga action waxaan ku dhufanaynaa halkan show page baan dhahaynaa waxaan ka dooranaa previous then okay baan leenahay okay let us test now publish preview continue okay markaa uu shaqaynayaa waad ujeedaan kusoo dhawaada axmed kacaan software halkan waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo software package oo idin diyaariyay anigoo axmed kacaan baa ku qoran meeshana sawirkii baa inoo gashan marka dan next baan nidhi waxaan ku dhufannay halkan waxay ku geenaysaa www.axmedkacaan.blogspot.com markaad ku dhufato toos ayaa khadka kuu geenaysaa waxay ku gelinaysaa markaa sorry hadda meel internet markaa website-kii blogspot-kii kuu geenaysaa preview markaad ku dhufatana dib kuu soo celin nagasti previous okay aan save garayna sida loo save garayo marka hadda waxaan barnay sida samayn lahayd software package ah insha allahu tacaala hadda waqtiga gabga waxaan ku baran doonaa cashiraanta kale ee soo socda sida loo save gareeyo sida loo save gareeyo iyo sida loo sameeyo isagoo application aan ku guri doono software markaas si aad ula socoto cashirkan iyo cashiraan kale oo fara badan fadlan subscribe kanaalkan cashirkan waxaa idin la soo codsiinaya anigoo ah axmed kacaan cabdiraxmaan mahadsanidin daawasho wacan